الله الرحمن الرحيم إنا لله وإنا إليه راجعون waxaynu joognaa aaskii saxardiid maxamed oo dad badan jabiyo yaqaano laakiin malaha haddii magaca intii aanu yaraa aanu carruurtaan loo bixin waxa la odhan lahaa kaabiye ama kabe maxamed dhowr waxyaalo buu saxardiid iyaa ku kulma marka hore ilaahay wuxuu siiyey maskax gabayaa hal abuur weliba wuxuu ka mid ahaa qoladii la odhan jiray walaalaha Hargeysa ee masraxa Soomaalida bilowday berigii hore qof gabiya mid batar ciyaara mid ciyaara hirwo mid ciyaara badhaantood ayuu dadku ahaa ruwaadaha waxaa inoogu horreeyey qaaraf carabi ahoo ay macallimiintu carabta kasoo turjumaan laakiin isagu wuxuu ahaa raggii aasaaska u dhigay isagii cali suule iyo riwaayad Soomaaliyeed malaa 3 nin 4 nin bay ku bilaabeen Xuseen oo Faarax cali suule iyo isaga saxardiid weliba saxardiid iyaba u badnaa inta badan nin baa isaguna malaa riwaayad muu samayn laakiin uu dhawaan ninkii jiray Ismaaciil Cagaf isbari xasabi markaas saxardiid horta wuxuu lahaa maskaxda isagoon iskuul gelin malcamad quraan inuu soo maray mooyaane aan yani dhaqan kala baranin af Ingiriisi af Carabi toona oo iskooris ciyaar hudheelaa ka soo bilaabay haddana inuu aqliyadda intaa leega ballaaran keeno tio aanay dadku hore u aqoon ilaa imka waa lagu dayrayaa haddii riwaayadii waxa la dhigo horaa loo soo arkay dadkii ciriib ka mid ah wuxuu ka mid ahaa oo anigu aan ku garaadsaday dadkii ay fadhiwada gowrahaan isaga iyo tima cadde iyo cabdi iyana kala xisbi ahaayeen iyo in dawlow libaax oo marmarmiga laga soo kaxeeyo rag badan oo waaweyn oo sugan dhaadhiya iyo odaygii cabaade ee reer Hargeysa ka gabi jiray raggaasoo had iyo jeer maxaadii dhaga weyne ama halkaan farxo bariga cusbayd odaygii saacada la jiray saacada 7 meeshiisa ay intoasi dood wadaag kolba laba kolba saddex ayaa jirtay saxardiid markaa hal abuurka iyo suugaanta uu sameeyo waxa u dheeraa dadka sameeya ruwaadaha iyo heesaha iyo waxaan fanka iyo dad badan baa dhaqan kala soo dhax gala shakhsidiisa ama dhaqan carbeed ama dhaqan galaad isagoo oday reer miin buu ahaa haddana qoladan u sameeya wax mucjisadu waxay ahayd oday reer miyiga oo geeliisi la jooga wari oon magaalada inuu jooga aanadu haysano haddana wax kastoo reer magaal ku baayano heesooodii riwaayado oo sameeya oo labaan isqaban oo adag saxardiid xaguu wadama miyi mise magaalo ma miyi mise magaalo saxardiid intiisa badan miyuu ku noolaa si wadan reer magaalo halkaa farweynu beeray iyo geel iyo ku joog jiray sanadkii inta badan xaggan mid jooga wuxuu ahaa yani shakhsi ilaahay odaynimo waayilimo abuuray waxa uu taray oo malaha dadku ugu badan yaqaanataan maal hasheena maandeeq iyo asanashi wuxuu ka sameeyay qoraal Hargeysa ahaayeen waa ninka qura ee sameeyay abwaana isaga lamida soo saaray ee ugu tufay waadada qaar baa tuf buuray ardaydiisi waxa ka Cabdiqays ka taagan isaga ugu tufay marka warwad jiro wiiga boobay deewana wada jiro oo iskala wareegi qarboosha kamid ka walaalkiya rag badan ها حتى إن يربوك سوق يعني ما ما تشوقي ماركي حسن كده إسنا واحد دادي وشي فاسنا قلدي سوق يعني بها ويلبحنا يا شيخ طفله هذا أبوانا قبيال وين لك صباحي والله مذها مركا تاريخ سنة ولا قريدونا أنا وحن كي يجون حق الشخصية دي سوى واحد شخصية غير عادي نوين تلقبينا لقك كو أذك دي dhaqanka Soomaaliyeed dhabale oo waxa uu sameeyay heesa marka ay cadad geysata af ee qosol kale ee majaajilada leh ee gabay caasha qale haddana markuu hor yimaado waa odageerimka yimidu labada aan isqaban laba saax marka nin weyn buu ahaa dalkan wax badan buu ku leeyahay hadduu qof maskax ku soo halgamay koobu kay taariikh dheer u lahaa cimrigiisa Ilaahay waa dheeray caafimaadna in badan buu ku noolaa waayahan dambe mooyaan marka Ilaahay isaga hu naxariisto qaranka Soomaaliland Ilaahay samiriye bana ka siiyo qoyskiina Ilaahay samiriye iimaan ka siiyo halkiisina awl khayr qaba Allah uga dhigo inagana Ilaahay nooga daba naxariisto dhamaan wixii islaamay hore inta Allah u naxariisto wal faatih ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا اللهم اغفر لنا وارحمنا ولوالدينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب دعوات يا أرحم الراحمين ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا
اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين إن هلنا ليس سامحوا سيدلك يدك دلك الله ينوغن معيو وحي أمدور النهيس ولا سامحوا سامحناكم اللهم صل على محمد